بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو ونكسن داوديال هلكن واكينن كسو دواد قودبدا وراركان اده هنا مانتو كودا او واوين وحانا كميدا وراركي اوغو دنبيي دغمدا ايلدهر او غوبلكا غلغدود او كدحاي دغال ودخيه ملشيه دا اوركا الشباب عيدنكا دولدا دواد لباتن قفنا وحاي كو دنتين دغال بيليد كدحاي وقويغا غوبلكا غلغدود saraakiil iyo xubno ka tirsan maleeshiyada al shabaabna waxaa lagu dilay howlgalka dhacay degmada Furway ee gobolka Bay. Wararka dibadana waxaa kamid ah booliska wadanka Denmark oo gacanta ku soo dhigay nin weeraray ra'iisul wasaaraha wadankaasi. intaasi daawadayaal waa qaar kamid ah qodobada wararkeena ugu waaweyn haatan ku soo dhawaada warkii oo fidsan aynu ku bilownay ee degmada Eeldheer ee gobolka Galgaduud saake waxaa weerar ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab waxaana ay wareeray ilaa 4 saldhig oo ciidanka dawladda ay ku leeyihiin degmadaasi warar kala duwan ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay dagaalkaas oo waliba aad la isugu riiqday wararka ugu dambeeyay hadii aanu eegno ee degmada Eeldheer ee gobolka Galgaduud ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidanka dawladdu hadda ay ku sugan yihiin degmada gudaheeda iyadoo markii dambana halkaasii ay dib u rogaalcelin ku sameeyeen ciidanka dawladda oo saaka isaga baxay gudaha magaalada goob joogayaal waxay noo sheegeen in qasaar xoog leh uu soo gaaray ciidanka maleeshiyada Al-Shabaab maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraray Eeldheer waxaana inta badan ay gacanta ku hayeen magaaladaasi dhowr saacadood inkastoo markii dambe ay iskaga baxeen ana labada dhinac soo kala gaaray qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac iyadoo la soo sheegay saraakiil ka tirsan ciidanka dawladda in dhibaato ay ka soo gaartay dadka magaalada waxay noo sheegeen in hadda magaalada gacanta ay ku hayaan ciidamada dawladda Soomaaliya iyo ciidamada kale ee macuusleyda oo isgarabsanaya dhinaca kale dawladda Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in la jabiyay Al-Shabaab gaar ahaan kooxdii soo weerartay magaalada Eeldheer isla markaana qasaare kala duwan ay soo gaareen dawladdu waxay sidoo kale sheegtay in ay ka furteen Al-Shabaab sanad ciidan wararka Galgaduud intaanan ka dhamaanna wuqooyiga gobolka Galgaduud gaar ahaan magaalada u dhaxeysa magaalooyinka Caabud Waaq iyo Xiraale waxaa ku dhintay ku dhawaad 20 ruux oo dhinacyo dagaalamay ah kadib markii halkaas uu ka dhacay dagaal u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed dagaalka u dhaxeeya maleeshiyaad hubaysan oo u abaabulan hab beeleed ayaa waxaa ilaa saaka aroortii uu ka saaray deegaan u dhow Xiraale iyo Caabud Waaq waxaana labada dhinac ay helayeen gurmadii kala duwan iyadoo la sheegay qasaare baaxad leh oo ka dhashay wararku waxay sheegayaan sidoo kale in gaadiid kuwa dagaalka ah labada dhinac ay kala qabsadeen waxaa lagu guuldareystay in la joojiyo dagaalkan oo lagu guuleysan waayay iyadoo labada dhinac dad ku soo baxay oo odayaal ah ay markii dambe dib isaga laabteen wararkan oo helayna waxay sheegayaan in dadka ku dhintay dagaalkaasi uu ka mid yahay tali ku xigankii saldhigga booliska degmada Caabud Waaq oo magaciisa Joojoole lagu sheegay ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulada ka jira magaalooyinka Caabud Waaq iyo Xiraale laakiin waxaa la soo sheegayaa in maleeshiyaadkan dagaalamaya inay isku hayaan arrimo la xiriira dhul daaqsimeed iyo sidoo kale bareega deegaanka laga qodayo maamulka galmudug ayaa sidoo kale aan arintan aan wali ka hadlin koonfurta Soomaaliya hadii aan eegnana degmada Furow oo gobolka Bay ka tirsan howlgal qorsheysan oo laga fuliyay waxaa lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya hadii aan eegnana howlgal ay ciidamada maamulka koonfur galbeed ka fuliyeen deegaanka Furow oo gobolka Bay ka tirsan waxaa lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ciidamada maamulka koonfur galbeed waxaa la sheegay inay ka fuliyeen deegaankan isla markaana bartilmaameedkoodu ahaa xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo ilaalo ahaa sargaal Al-Shabaab ka tirsan oo deegaanka ku sugnaa sida ay wararku sheegayaan maleeshiyaad kala dilay waxa ay isugu jiraan dagaalamayaal iyo sidoo kale saraakiil sarsare kuwaas oo la sheegay in ay deegaanka ay ka wadeen abaabul dagaal saraakiisha ammaanka ee koonfur galbeed ayaa sheegay inay soo saari doonaan natiijada howlgalkaasi isla markaana dhowaan ay shaacin doonaan magaca hoggaamiyasha Al-Shabaab ka tirsan deegaanka lagu dilay deegaankan iyo deegaano kale oo badan oo ku yaala koonfur galbeed waxaa si dhumaalay si mararka qaar ku soo gala dagaalamayaal ka tirsan xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab maamulka koonfur galbeedna waxay sheegeen ciidamadooda in sidoo kale ay jiraan xubno kale oo dhaawaca oo ka baxsaday halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaalna waa shabakada wararka keenan xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho markaana waxaan eegi doonaa wararka caalamka booliska wadanka Denmark ayaa la soo sheegayaa in ay xabsiga u taxaabeen nin la sheegay inuu weerar ku qaaday ra'iisul wasaaraha wadankaasi
حفيز كرئيس الوزراء ودن كدن معاك يا ورلاج سوساري وحالجو شجعي إن حبس قالوا تحابي بوليس كودن كدن معاك يا وراي سوساري وحيكو شجعي إن حبس قديم إن ورلكو قادة رئيس الوزراء ودن كاسي ودوني سيدا أي شجعي إن رئيس الوزراء أودلو سيدا كلا قرار لج سوساري حفيز كرئيس الوزراء هذا الكاسي يا وحالجو شجعي إن إذا ما دبوليس كويكو جولستين إن كاسي إن قبطان وحنا إن كان ورئيس الوزراء ورلكو قادة سقو مريا برتمها مقالة عاصمة داهي كوبنهاغن ويركان ايا وحا كل شيء اما ودعب للي هي ويركان ايا وحا وكدعي عيب قوفة غارة وكتالة برتمها مقالة عاصمة داهي وحانا ننكان لشيغي الرئيس الوزارة وكو صوبحا اسلامر كانا برتلما مسدي ننكان ويركا قيستي ايا وحا لشيغي ان حد او حرين هي سؤالنا لويدين ايوحانا لغا شكيقة با انو كتر سيئة هي سيجارة او رضا خبايسان ايو نوع فالكا او دوني انو رئيس الوزارة هكو دلاي ايدان كو شاقين باريطان ايكو سمين دونان ففعان انتا سكبادان بوليسكو ما ايسان بيحن قدب كاس ايان او دنبايا وركان نمانتا واتكو ما اتسنتين سيدان نولي سعوتين تان ايو وركان لم يدان تاكو كل مدونو امانا الله